waad salaamantihiin. Halkanu waa TV-ga qaranka iyo anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Sheekh Mucu ku soo dhawaada barnaamijka Talaya Tusaale. Aynu ku soo qaadanayno qaybtiisii ah cafis, sidee Soomaali heer shaqsi ay isu cafin kartaa. Waxaan barnaamijka ku martiqaadnay Cabdulaahi. Cabdulaahi, ku soo dhawow. Mahadsantaa, waa dhowe. Waxaynu ku bilaabaynaa, ma loo baahan yahay Soomaali inay heer shaqsi ay isku cafiso? Waqtigeedii ma la gaaray? Haddii loo baahan yahayna maxaa hortaagan, maxaana ka mida? Marka Cabdulaahi, waxaad ku bilowdaa haddii loo baahan yahay, haddii loo baahan yahayna sababta loogu baahan yahay iyo waxyaalaha hortaagnaan kara. Intaa ka hor waxaad noo sheegtaa qofka aad tahay. Waad mahadsan tahay Abaadir. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cabdulaahi Nuur Cusmaan. Dad badan ayaa waxay ii yaqaanaan Cabdulaahi Barakaat. Waxaan ka shaqeeyaa arrimaha bulshada, waan ka shaqeynayay ilaa iyo 10 sano ee lasoo dhaafay, oo ay macnaha qaybaheeda kala duwan arrimaha bulshada, haddii ay ahaan lahayd maxay ahayd ama arrimaha qoysaska, dhallinyarada, khaasatan kuwa ku jira xabsiyada, arrimo noocaas ah oo ku saabsan xagga arrimaha bulshada iyo guud ahaan arrimaha social, macnaha arrimaha bulshada guud ahaanteed, haddii aan ahaan lahayd macnaha qurbaha iyo Soomaaliya intaba, macnaha arrimaha aada u xiseeya ka mid tahay. Waayahay, waad mahadsan tahay. Ma isleedahay Soomaali heer shaqsi way isku cafin kartaa? Hadday jawaabtaadu haa tahayna, maxaa haddeer hortaagnaan karaa, maxay noqon karaa caqabadaha hortaagan? Soomaaliya horta, si aad la socotid, waxaa ka dhacay dagaallo sokeeya ama waxaa loo yaqaan alxarb alahli. Marka dagaalada sokeeyane manaa waxay abuuraan xanuun aada iyo aada u weyn. Xanuunkaas waxaa ka mid ah in dad deris ahaa oo meel uu ku wada noolaa ay colaad iyo xumaan ay dhex marto, oo labadii qofood oo deriska ahaa midna uu noqdo dhibane, midna uu noqdo kii dhibka geystay. Dad marka meel ku wada nool oo meel kusoo wada koray oo magaalo wada degan oo xaafad wada degan oo deris wada ahaa, markuu dhibka la gaaro, macnaha waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Marka xanuun fara badan iyo dhib oo aada u xoog badan ayaana ka dhasho meel kasta oo Soomaali kaliya maaya dagaal isku ay ka dhaceen. Marka arrimahaas, marka in ay dadka iska cafiyaan oo la sameeyo habkii ama nidaamkii ay isku cafin lahaayeen, waa nidaamka keliya oo ay hadhow ku dhalan karto nabad waarta. Macnaha nabad waarta waa habka kaliya ay ku dhalan karto cafisku. Marka inay dadku iscafiyaan waa runtaa aada u muhiim yahay. Marka waxyaalo badanaa ka horeyn karaa, arrimo kaloo jira iyo sababaha ay u jiraan ayaa ka horeyn karaa. Marka si loogu gudagalo in Soomaali heer shaqsi ay isku cafiso, waxaa loo baahan yahay in caqabadaha hortaagan marka hore in laga leexiyo. Marka haddii ay jirin wax caqabada, waficnaan lahayd. Marka maxaad isleedahay loo baahan yahay in la daaweeyo intaana loo gelin in heer shaqsi la isku cafiyo? Maxay tahay waxyaalaha horyaala ee loo baahan yahay in laga horqaado? Horto, markii qofka hadda marka laga hadlayo dib u heshiisiin ama iscafis, waxaa ka fahmaysaa inay meeshaas ay tahay macnaha qof dhib geystay iyo qof dhib loo geystay, qof dulman iyo mid la dulmay, kii dulmay ay tahay inay jiraan moota, ama qof ha noqoto, koox ha noqoto, gobol ha noqoto, way siifadaysaa markaas. Marka qofkaas marka dhibka gaaray, xanuunkaas wuu ku oolayaa ilaa uu helo macnaha dariiq uu ku hilmaamo. Taasay ka mid tahay in ay imaato system cadaaladeed oo u kala garqaada, iyo inuu yimaado system ay labadoodaba, kii dhibka geystay iyo kii geystay, ay u siman yihiin hortiisa, ama nidaam oo cadaalad ah oo wada dhageysa, isla markaasna oo kii dhibka geystayna uu dhibkiisii ka garaabo, cafisna uu weydiisto qofkan, qofkan dhibka geystayna, dhibka loo geystayna uu dhibkiisii ka hadlo
u helo furs iyo manaa waqti iyo jaanis uusan baqaynin u dhibkiisa sheegan karo manaha taas marka ayaa waxay u baahan tahay marka in ay imaato waxa kale oo aad muhiim ah dibki dhacay ee dadka gaaray inaan soconin sidan ku dibi uu dhacay oo qof dib ku dhacay oo mid uu dib geysanayo mana waxa waa qofa wuxuu taagan yahay weak position waxa loo yaqaan ama qofa wuxuu yahay qof macnaha aan isdifaaci karin markaas asaga ha kan wuxuu haystaa awood uu waxan ku samayn karo marka awoodda uu waxan qofka ku samayn karo marka uu ku macnaha kula xadgudbayo qofka kale waa horta awooddaasi inay meesha ka baxdaa uu yimaadaa system iyo nidaam ay kii dhibka geystay iyo kii loo geystay ay u siman yihiin cadaalad ha cadaalad ah kasoo qaad hadda soomaaliya macnaha gruubo hubaysan oo awoodo isticmaalaya ayaa dhibka inta badan a geysanaya ama koox gurgool ha noqoto ama qabiil ha noqoto ama dad gobol degan ha noqoto si un bay noqonaysa waxaa kaloo samaysmay awooda a ka samaysmay marka waxaa ka samaysmay kooxa mar loo bixiyey qabqablayaal dagaal waxaa ka samaysmay maamullo oo meelo gobollo maamulay oo qabsaday waxay awoodi ay haysteen ayay dadka dhib uu geysanayeen weeyahay marka haddaan wax yar aan si kalena u dhigno wadamadan sida hadda Burundi oo kale Rwanda South Africa waxay soo mareen muxuu ahaa dib heshiisiin heer shaqsiya Soomaaliyana waxay soo martay dib heshiisiin heer qaran marka iyagu markay bilaabayeen dib heshiisiinta heer shaqsiya isku cafiyeen waxay u mareen dhaqankooda waxaa ka horeysay tixraac fara badan ay tixraaceen ay fiiriyeen dadka diintoodii dhaqankoodii suursagal ma tahay waxalahaasoo idil ayaa keenay inay aakhirkii ay isa soo hor fadhiistaan qofkii dulmiga geystay iyo kii dulmiga loo geystay iyadoo markaa la ilaalinayo ammaanka qofka dulmiga geystay iyo qofkii loo geystaba marka arrimahaas waxyaala fara badan oo la xiriira jiro oo hadda Soomaaliya aanan weli loo gudagelin marka dulmigeena waa runtaa waa inuu joogsadaa marka hore yacni dulmiga la iska cafinayo waa inuu joogsadaa marka arrimahaas la xiriira ee loo baahan yahay in la gudagala xataa aad carabaado maxaa ka mid noqon karaa kaysan Soomaaliya markii aan usoo noqono sidaa ogtahay Soomaaliya ilaa dagaaladka markay dhacay waxa ka dambeeyay dowlad oo awood oo kontroloosha macnaha dalka oo ayada ay awooddeeda gacanteeda ku jirto macnaha oo shaqeynaysa weli ma jirto bal mar qaarkood waxaa dhacayso in ay xooga ka tirsan dowladda unasab sheeganaya ay ilaa xadgudubkii ilaa hadda ay wadaan oo sidaad la socotid habeen hore laba habeen ka hor mar uu khudbeynayay madaxweynaha waxyaaba uu ka dhawaajiyo waxaa ka mid ahaa waxaan ula jeedaa madaxweyne Xasan Sheekh mar uu la hadlayo guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir waxyaaba ka dhawaajiyo waxaa ka mid ahaa in magaalada Muqdisho keliya haatan ay taalo 60 isbaaro oo sharci darro ah oo qayb dulmiga ka mid ah waxyaaba shu waxaa ka mid ahaa in dad inta guryooda loogu galo dhac loo geysanayo kufsi wax lamid ah macnaha dad magaalada Muqdisho haatan waxaa gacanta ku hayso sida ay ayada sheegtay dowladda marka cidkaas uu hub haysato wax manaa hub awood wax ku qaadayso cidda macnaha loona tiirin karo ayaga second hadda gobolladan waxaan kaloo maqlayay meesha la yiraahdo gobolladii xataa safarkooda walaas baa ka tagay Afgooye Muqdisho Baydhabo oo rag tuutoodaa sameynaya maciidamada dowladda maqaar magacooda ku qaraabanaya wax walbay noqon karaan ma la oga kooxooyinka kale dhanna oo hubaysan manaha xadgudubka noocaas ah iyo awood ay wax ku muuqanayaan oo dulmi ah weliway socotaa oo qof in xoolihiisii laga qaato xilligiisa lagu xadgudbo reerkiisii mataqaana lagu xadgudbo waa arrin aad iyo aad u xanuun badan marka inti marka dib heshiisiin iyo systemka horta aysan gaarin waa in horta ay arrintaas ay meesha ay ka baxdaa oo la helaa system iyo nidaam ay dowladdu kale
manaha kaalinta iyo roolka ay leedahay oo ah inay noqoto cidda keliya ee manaha baabur gacanteeda ku jira dadkana macnaha adres gara ee macnaha baahidooda ayada wax ka qabata ayada noqota, markaasna uu abuurmaa sistem cadaalada oo ay dadku usiman yihiin. Taas markaa fiirisid manaha waqti manaha waqti uu aad iyo aad qaadan doonto muddo macnaha waqti aan yarayn wax walbaba la bogsiin doono waqti qaadan doonaan. Dabcan dulmiga wuxuu ka yimaadaa cadaalad darro. Waxaa dhici karta in qofka dulman marka uu cadaalad waayo inuu uu mar labaad isaga uu gacantiisa cadaaladda ku subiyo. Taasna soo ma aha iyadana in dulmigii uu asna qof kala dulmiyo ay sii iska daba socoto. Mid muhiimka waxay tahay fiiri, haddii qofku uu dambi galo oo uu toobad keenayo, walaahi uu toobad keenayo, waxyaabaha laga rabo waxaa kamid inuu dambigii horta ka baxo, dibna uga noqono, markaas toobada laga aqbalaa. Inuu ka qoomameeyo. Ha, inuu ka istaajo uu ka baxo, ka qoomameeyo, dibna uga noqono, moogtahay? Qofkii marka intaan qofkan wax cafin lahaa aanu cafinin, horta xadgudubka idoomuga inay joogsadaan, moogtahay? oo dan qofkan aan mardamba dulmiga dib ugu dhacaynin, ma qof oo dulmiga weli socdo oo awoodihii lagu sameynayan ay weli jiraan ay socdaan ay socdaan aad arkaysid qofkii dadkii dhibka loo geystay kaalay caafiya macnaha arrin aada u adag waay. Qaartaaliya qof dadka qaarkood in xoolahooda lagu hor mana hantidooda lagu hor haysto, in dadkii cerdigooda xooluhu xadgud bay qaarkood ay hortaagan yihiin, aan waxba ka dhihi karin. Laba, waxaa aydan aada u khatar oo xanuun badan in awood dowladeed qof kale wax u geysto oo manaha meesha uu mataqaana ahay dowladdu inay dadka ayda ay badbaadiso, in meeshii loo soo carar lahaa laga cararo manaha culays xanuun badan. Dabcan dowladka soo socota raalli ka ah ma jirto, laakiin sidee ay noqon kartaa, sidee looga bixi karaa? Midda ugu muhiimsan oo aad in macnaha qofka soo soomaaliya oo dowlad u gala waxay tahay in ay dowladda soomaaliyeed ay noqoto dowlad shaqaynaysa awood leh inay dalka oo dhan iyo maamulada iyo ay gacanta ku qabato, oo ayada waxaa la yidhahda mataqana monopoly of power, macnaha waxaa la yidhahda in powerku hal gacan ku jiro, in ayada yeelato, in qofka soomaaliya uu ka shaqeeyo. Burburku dhib weyn uu geystay, waxyaabaha burburay ma ahan xitaa waxyaabaha materialka loo yaqaan iyo wixii muuqday, waxaa burburay akhlaaqiyaadkii, waxaa burburay caqligii dadka, waxaa burburay dadnimadii, aa burburtay, waxaa burburtay karaamadii, waxaa burburay qabkii qofka xitaa. Manaa waxaa arkaysaa wax aana laysu quurin ayaa qofna isu quurin ayaa qofka soomaaliga a hortiisa ku dhacay. Waxaa ka mid a macnaha waxaa arkaysaa maalinkasta qafaal iyo afduub, dad afduub inta meel kale la geyso, dad ahlu qibla dhexdooda la geysaan lagu haysanayo oo lacaga la weydiisanayo aan caadi ahayn. Dadkaas dad la geysanayo macnaha waxay ahayd inay ayaga gacanta ku qabtaan ninka dulmiga. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay, dulmiga ninka wada oo daalimka ah haddii aad iska qaban weysaan oo gacan bay ku qaban weysaan, cadaabkii ilaahay idinku soo degi, markaa waxay ka dambeeyaan baryadaada ka aqbali male, yacni intaba weyda saameynaysa. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis oo xadiil qudsi wuxuu ku leeyahay, macnaha waxaan ka xarimay dulmi nafsadeed, ilaahay ayaa dhahay idinka waxaan ka yeelay xaaraam ee hays dulminina. Marka dulmigu ayay wax kasta kala timaan oo xumaan mota iyo xadgudub iyo kan inuu hadhu aarsado, hadduu is aarsi karin inuu caloosha ka jirado, uu maantana inuu macnaha oo qof dhiban oo dulman uu yahay uusan marna calooshiisa isaafi noqonin, kanna daalimkana dulmigiiba wadaa. Marka ummaddii marka wanaag iyo horumar iyo khayr ayaa halkaas uga istaagaya. In badan waa mid kadda maanta nahaysa markaa fiir waa runta. Qofka hadduu uu dulmiga uu saameeyo, uu ficil dulmigana suubiyo, dabcan waxay noqonaysaa inuu waqtigeeda sugo. Dabcan Soomaaliyana in badan ayay dagaal sokeeya soo martay, waxaa la dhigi karaa waxa dheereeyey waxay tahay qof rabay inuu aarsado, waqtigiisii sugay, dulmigana saas kusii socday. Marka maxaad isleedahay arrimahan looga gudbi karaa, maxaa fikirkaaga ku aadan halkii looga gudbi lahaa? Horta marka ugu horeysa waan la helaa horta nidaam mota nidaam oo madowliya maamul ahaa kasoo qaata hadda dowladda ku meel gaarka dowladda federaalkan ka wada
waa nidaamka keliya oo ay soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay maanta aynu ku heshiisay oo si siman oo qabaa'ilada soomaaliyeed macnaha uu yahay meesha loo noqonayo masiirka ah, maadaama hadda waddanki uu burbursan yahay, dadka aanay isugu xidhnaan karin waxa la yihahdo fikr ama ideology, waxsaab siyaasadeed arti isugu imaada aanay jirin, oo dood wax lagu qaybsada aad ogtahay ay tahay 4.5 iyadu taa xataa waxaa ka taagan dood 4.5 macnaha waxa waaye dad baa bilaabay way hore ugu soconaa arkeen xusuusin ahaan habka kale wax lagu qaybsan karaa mootaway manaa alternativena la hadda cid soo darxisay ma leh okaxisaab siyaasadeed iyo xilli lagu furnaa iyo furashadii lama gaarin manaha marka in qabiil wax lagu qaybsa ada hadda dhinataa hab foor laga dhigo faafa laga dhigo in qabiil wax lagu qaybsado qudheeda ishaaf ahaynbo taas casriga aan joogno, laakiin anaga xaaladeena marxal iyosida aan u naalnaa sidaan marka dowladdaas marka waa lagu wada dhanyaha lagu wada jiraa waad cidhahayso inta badan soomaalidii meeshaas isku wada jiraan ku urursan yihiin ayadoo marka awood iyo baawarka oo dowladnimo la xoojiyo oo ayad ay hogaamiso barnaamijkaas macnaha awoodii manaha authority fulin lahaa ay noqoto oo hogaamin lahaa waa muhim. Waxaa kaloo muhim qeybaha kala duwan bulshada inay rool fiican ka cayaaraan. Hadda markaa fiiri dib u heshiisiinta koonfur africa iyo midda ruwanda, macnaha waa laba dib u heshiisiin laakiin way kala duwan yihiin, yacni ruwanda iyo koonfur africa dabcan waa laba dal. Marka maxaan iskaga soo dhawaan karnaa marka hadda aad fiirisid dib u heshiisiinta ruwanda oo xusuuqii dhacay jabadan oo hutuga jihada tuutsiga markay soo gashay ruwanda 92 soo gashay 92 xabad joojin waxaa la sameeyey 93 dib heshiisiina dhacday 94 marka waxaa dhacday madaxweynuhu ahaa hutu ayaa la shirqoolo la dilay, waxaa ka qarxay dagaal sokeeya oo u dhexeeyo tuutsi iyo hutu, dad lagu qiyaasay 500,000 qofaa ku dhintay. Dagaalka markuu joogsaday waxaa la magacaabay dowladdii ayaa la sameeyey guddi yaa la magacaabay dib heshiisiina guddi maya waxyaaba soo dirayay maxkamad, marka in maxkamad inta la furo dadkii dambiga geystay cadaaladda la horkaano, marka dad badana xabsiyada la geliyey ilaa hadda way socotaa sida aad la socoteen, waxaa laga furay ku taala dalka Tanzania way socotaa ilaa hadda. Marka mararka qaarkood waxaa arkaysaa in dadka xataa xabsiga ku jira ay muddo dheer ku jiraan oo arrimo badan oo xaq ku saabsan xagga bini-aadnimada cabasho badan ay ka taagan tahay. Halka South Africa commission-ka la magacaabay aysan dooranin in la sameeyo maxkamad, yacni wada kale qaateen, wada kale qaateen oo ah cabs, yacni si guud inay dadkiisu cafiyaan commission-ka South Africa. Markii commissionka la magacaabay oo la magacaabay waxuu u kala qaybsamay saddex qayb oo sii kala yeeshay, mid qayb qaabilsan inay baarto tacadigii dhacay, qayb qaabilsan in la sameeyo waxa la yiraahdo dadkii dhibaanaha ahaa oo dhibka gaaray si loo caawino rehabilitation iyo loogu samayn lahaa manaha dhaqan celin iyo caawin iyo kaalmeyn oo xanuunka gaaray looga dhaqi lahaa ama looga kaalmeyn lahaa inuu loo, iyo qayb qaabilsan cafiska. Marka sofka kale waxay sameeyeen marka guddiga la magacaabay dadkii dhibanaha dhibanayaasha ay dhibka geystay iyo kuwi dhibka loo geystay intaba in la raadiyo ilaa xad lambar badan oo macquul ah oo labada dhinacba laga dhegeysto sheekadooda, kan dhibana ah ina la dhegeysto oo wuxuu manaha uu soo joogay iyo si wax ugu dhaceen iyo waxaas uu ka sheekeeyo. Markii arrinta kow marka waxay ka bilaabanaya guddiga oo baaritaanka sameynaya labada dhinac uu dhegeysanaya, dhibanaha marka waxaa loo gudbinayaa guddiga sameynayay manaha inay caawiyaan ay gacan qabtaan ay u sameeyaan mataqaanaa dib u rehabilitation waxa loo yaqaano, yacni hadduu buuxiyo shuruudaha qaybta koowaad ama dadka dhibanaha ah ayaa dhul la geysto oo la sameeyey in magdhow la siiyo in meel la geeyo. Waxaa jira marka dadka dhibka geystay ayagana marka la soo dhageysto macnaha ay dhahaan dhibka anagaa geysanay saasaa dhacday saasaa dhacday saasaa waxaasan waxaasan sameeyey haddana waxaan codsanayaa hay leeyihiin marka
اللي عافيه حيسو قرنين ورقب وضرب عفسه ورداس على عفسه كامك حلوك بنا قدك غابلتن وحلي عافنت أمن أمنستيك غابلتن سيدح صغيبك الله بركة لبدا كوميشن مركة برونتي رواندا اي سوت افريكا لبدا با معها در اكسبرتيس او احترام اكرام كل امدا اياهو قامنا اي دي بوشيسين تلاكن لبدا دي اوحاد رول مهم عياري وقامياش الدين دي. اوكي اي مجرتي علم باريس كهريسي انت انا الهول قلين قدقن اي ودقن رواندا اي محوها سوت افريكا انت سن هول قلين قدياش ilmu baaris ma jirto sawta hadii ay gudiga uu hol galaayo yaani wuxuu qaadan wixii marka la haboon taa la haboon waxay noqon kartaa mid kamid ah halka marka ilmu baaris waxay soo bandhigi kartaa ilaa 5 ilaa 7 mid wado ilaa mar kara ilaa qaadan karo marka ma isleedahay hadan Soomaali u soo noqono een anagu ka faa'iideysanayna dadka dubashisiintii heer shakhsi ay soo mareen islaadahay Soomaaliya cilmi baaris u baahan tahay in walaal marka hore laga bilaabo waxa waye fiiri ma arrimahan dadbuushisiintan iyo arrimahan madaxaana dadka dibka gaaray ise waxaan loo handal gareynaa loo qabanaa ma cilmi aad u ballaaran waye oo waxaan madaxaana peace and security reconciliation macnaha jaamacadna lagu diyaariyaa degree badan lagu sameeyaa marka mana adduunyada meelo kala duwan Afrika, Asia, Europe ayaa laga soo ay soo martay macnaha aad u fara badan soo dhareen dhareen haa arrimahan oo seelo dhaqma hadda kasoo qaad dadkii Naziga oo kullahay Jarmalka Yuhuud ahaa macnaha siyaa loola soo dhaqmay meelo kale oo wadamo kale oo Yuhuud deganaa sadka oo dhib badan loogu geystay wadamo macnaha oo adduunyada marka waxaa taalo macnaha taariikh qoran oo ah macnaha dhibo fara badan soo dhacay iyo sidii loo xalliyay marka aqoonta si markaas marka waxa wax dhacay oo la soo joogay oo laga khibrad laga qaatay ee la qoray ee beeryaal oo loo noqonayo waarad sanana xirfaras ahaan mootan marka tan South African Commission marka la sameeyay ee Freestein waxa khayaalkan ay qaateen waa in dadkani inka dhibana aan la dhageyso magdo la siiyo nolol soo noloshiisa ma dib u kakaban lahaa ma dadkaana gacan laga geysto laakiin ay iscafiyaan kuwa dhibka geystayna inaanan ayaga laga aargoosanayn sababtoo ah dadka dhibka geysta South Africa waxay ahaayeen cadaan oo aada u tira yar dhibka waxa loo geystay madow oo aada u tira badnaa madowga xukunka qabtay marka cadaankan in loo sheego iyo wuxuu la xiriiray inaan laga aargoosanayn oo dalka nabad u yahay haa haddii kale way qaxi lahaayeen haa marka taas ayaga inay runta sheegaan isay u dhaceen ilaa xad qaybi ka ahayd marka marka la fiiriyo hadda marka dadka marka la magacaabayo xitaa oo dadka arrinta u sameynayeena anadu waxaan bulshada dhexda karaamo kule hadda dismintutu ayaa hogaaminaya South Africa oo ah wadaad baadiriga oo xagga mantaqan baadir ah diinta masiixiga bishii hore wuxuu diiray muxaadaro oo meel kula qonaa Tony Blair ayuu yiri Tony Blair aniga meel ma la istaagay isku qol soo ma galayna yiri haa meel ma la istaagay okay ana baas ma fariisanayo dha sabtu waa nin gacmiis dhigle oo dad soo laay asoo ula dan leh dagaalkii ka dhacay Iraq maxaa ana waa nin ma ila had karaamada intaas qaadanay yani qolkiisu ku adag marka aan u soo noqono Soomaali Soomaali kula soo noqdo haa maxaa salaad waxa ay la tahay sidee lagu gaari karaa Soomaaliya haa arimaha dib way dhaceen way had gudub fara badan uu dhacay ee murka ma tahayna laakiin marka la fiiriyo meelahaas wax kayaaba ka dhacay oo kale anaga tan way ka fududahay maxaad aad ku cadayn kartaa maxaa way ka fududahay marka laga hadlayo hadda inkastoo aanan filayn inaysan tiro sax ah hadda cid weli ka sameysay maaniga weli ma aan arkin aan dagaalada sokeeyo Soomaaliya intaad qofay ku dhimatay taa lama hay cadadkeeda laakiin waxaa jira in dulmiga lagu geystay magac ma garanaysaa dowladeed lagu geystay magac lagu geystay magac inta badan dadka waxay ka sheeganayaan xabadan la ogeyn waa ogahay laakiin hadda marka la fiiriyo hadda wuxuu rwaanda ka dhacayo kale si dadku isu xasuuqeen jufisa ka dhigeen Soomaalida ciidan oo koox maleeshiya baxaysa gobolka lay qabsanaysay ya marka la fiiriyo lambarka ku dhimanaya iyo waxyaaba hadda ka dhacay rwaanda oo kale iyo ana wax la isbabardhigi kara maahayn okay qof waxaa jira anaga waa dhibkeenu ku yaraa hadii aniga waxa ay ilaatay marka arrinta Soomaalida
ay dowlad shaqeynayso ay imaado oo ilaa xad manaha cadaalad ay soo noqoto, kadibna la magacaabo mataqaanaa guddigaas dib heshiisiinta, ayagoo macnaha dad bulshada dhexeeda karaamad iyo sumcad ku leh ay hogaaminayaan, islamarkaasna loo qaadanayo mataqaanaa reference ahaan waxyaabaha adduunyada meelaha ka hore uga dhacay iyo keysa fara badan daraasa lagu sameynayo si loo ogaado macnaha talmada ku haboon anaga teena loo sameeyo. Waxaan u malaynayaa inay in macnaha inuusan dumarka soo noqonaynina ay dadkii arkaan ama ay dareemaan in waxyaaba ay u qaadan karaan mataqaanaa garantii wax la yihaahdo inay ay fududaan doonto. Laakiin anaga midda ka horeysaaba waxay tahay ugu muhiimsan war system dowliga oo anaga aan leenahay in laga shaqeeyo inay xoogaysato dowladan ay shaqeyso, taas waa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa la yiri oodba wax walba sida u kala horeyna loo kala qaaday, ma dulmiga waxaa moodaa Soomaaliya iyo ilaa dunida oo dhan in haddii dib loo noqdo in xawi aadan lagu tagay habiil iyo qaabiil. Marka maxaad isleedahay dadka dulman ay ma garanaysaa dareemaya maanta inay dowlad timid ee cadaalad soo noqonaysa, iyo dadka hadda kadib oo maaragtay ama waqti dulmi dhacay waqti dhow xataa ma garanaysaa dhaawaciisa weli u dhiig ka daayo, maxaa arrimahaasay kuwajihi karta? Anaga waxaan ahay dad muslimiina, ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wajazaau sayi-atin sayi-atu mithluha faman cafaa waaslaxa faajruhu cala allah, qofki xumaan lagu sameeyo xumaantii lagu sameeyo mid lamid inuu ku aarsado oo banaanta. Waa goormee markaa? Ma sideedaba mota, laakiin manaha macluushaadkii waxa waaye, laakiin waxaa leeyahay qofkii iska cafiyo oo arrinta wanaajiyo ilaahay ajir ka siina. Masha allah, waa loo baahan yahay iimaanka noocaas. Qofka waxaa la rabaa inuu qaaso qofka ugu fiican hortuna sabro anaga diinteena islaamka, marka la fiiriyo sida ay sabarka markay sabarku iyo cafisku wuxuu keenayaa walaaltinimo, kii dhibka geystayna uu ka quumamayn laa shaki, mud qof dhib u geysto uu qofki dhibka loo geystay dhibanaa ah uu raba cafiya ilaa darsi ma cafiya. Laakiin soomaaliya arrintaas iyo broceskaas weli waayo oo hadda waxaa arkaysaa maxaa weli aad ku tiri weli waayo why not now hadda weli xadiida weli wuxuu ku yahay dadka wadanka gudihiisa joogo qofkaasa dhibka ay geysan ma dhihi karaan, sababtoo ah waxaa macquul ah in dhibkii mid ka daran hadda loo geysto iska celin male, meesha loo kala naqan lahaas oo maxkamadaha ma aha iyo sistemka cadaalada ma shaqeynayaan. Maalinka sadda magaalada Muqdisho imise waxaa dhegeysanaya barnaamij garsooreyaasha ay ku cabanayeen garsoorihii ninka maanta garsoore loo magaca wanted waa la raasanaya waladina dowladda yani ma daafaca dadka wadaa macnaha dowladdii awood ay dadkii ku badbaadin karta male, yani dadka u shaqeeya garsoorayaasha shaqaaleedu yoonmota waxaa arkaysay shalay hadda meesha la yihaahdo saake waxaa lagu dil suuqa bakaara gudoomiye ganacsada bakaara xafiiska lagu kale lagu toogto baba shalay golaha dhaqanka hiiraan waxay doorteen oday, manaha in dadka ay samaystaan system inada golo dhaqan mid dhaqaale mid bulsho waxay kamid waxyaabaha dadku u yeelay xooga mud inay matalaan odaygaas shal loo doortay odayaasha dhaqanka hiiraan allah u raxmay saake waa la dilay firiya waa arrin murugale waa la dilay mota kii ka horreysa saas kalaa loo dilay. Marka waxay taagan tahay marka firiya system iyo nidaam suuraba ahaado ama mid bulsho ama mid dowliya, macnaha hadda waxaa jira xoogag aada u malaynaysid inay kasoo horjeedaan oo in uu systems imaado ama dhaqan ha ahaado ama kii kale kala dambeyn oo dhan kasoo horjeeda laxadeen mudaa mota macrabaoo argagax mana hadda specifically in waa kooxebli kooxebli macno badan ma sameynaysolaakiin waxaan aragnaa ciidamada dowladda waa target,
shaqaaladoodu waa target, garsoorayaashu waa target. Marka ninka oo dambiga samaynaya meeshu rabaa ku jiro ama systemkan dowladda ku jiro ama maxkamad banaanaadee oo madluumka dhibka loo geysana meel ku badbaadi ma laha. Yacni waxaa leedahay shacabka intaan la gaarin dowladda naftirkeeda dhexdeeda iyada naftirkeeda dulman iyada ayaa even u baahan in yani shaqaalaha dowladda naftooda la badbaadiyo. Marka yani dulmigii waxaad leedahay meel walba ku jiramarkameesha gaaleed dibuheshiisiinta cidoo gaamina dowladdu waa hay-adihii dowladda marka hawshaa qaban lahaa adiga awood ma leh ayaa lafooda badbaadin sala. Okay, dowladnimo waxa loogu yimid waxay tahay in ay wax furdaamiso, inay xal noqoto, in kala dambeyn iyo cadaalad iyo nabad ay timaado. Marka maadaama dowladdii naftirkeedii la ugaarsanayo, aan ognahay madaxweynaha iyo prime ministerka inay ciidamo amisoona waardiyeyaan, madaxda dowladda ay ciidamo fara badan waardiyeyaan, sidee marka loogu gudbi karaa arrimahaasi? Sababtoo ah waxaad moodaa in ay tahay qofka maanta la dulminayo shibilka ah haddaan la wardiyeynaynin wuu u fudud yahay in la dulmiyo. Marka waxaa moodaa inay meesha ka maqan tahay wacyiga bulshada. Sidee marka wacyiga bulshada kor loogu qaadi karaa? Sidee nabadii kor loogu qaadi karaa? Plus anagoo jecel inaan kusoo gebagabayna barnaamijka waay taxadiga ugu dara maanta annagana hor yaalla jaalanjiga mana ama culays ugu weyn waxay tahay 20 sanaan sistemka dowliga ah ama sistem nidaam dadka ka dhalay umana colaadna dadku soo ka dhex gaartay colaad marka waxay iyo fowdada marka dad baa ku dhashay qubka qaangaar ku weynaaday waxaa adeeg ka hadlaya sistem iyo dibujisin iyo walaalnimo iyo dowladnimo aan fahmi karin. Dadka waxay u baahan hawl badan in shaqo badan loo qabto waqtiga qaadane shaqadaasi loo qaban lahaana cadowo badan ay yeelatay ayna waqtiga qaadane marka sometimes arrintu waxay unmuuqanay macnaha chickenka digaaga iyo ukunta kii horreeyay dib u heshiisiinay ma imaan karto ilaa sistem nidaam dowliga la sameeyo. Sistem nidaam dowliga sameyskiisiinay dib u heshiisiintii way muhiim u tahay sababto dadku ma is aamini karaan oo hadduu kan madaxweyne noqdo armuu dulmiya yaa meesha ku jirta. Laakiin mid ugu muhiimsan waxay tahay inaan la wada garto ay muhiim tahay inaan garawsano bal horta bal aanta waxaan dowladda hadda isku darsanay oo wada qeyb dhisanay inay shaqayso in macnaha gacan laga geysto wax kastana waxay u baahan yihin horta tadxiyo inaf u hurid wax aan lagu bixin tadxiyowaqtina ma hirgalaan mana socdaan in la helo tadxiyo oo macnaha qof kasta ilaahay wuxuu leeyahy mogta haddii idinka aad rasaarada lasiyo waxaleed aad qaban weysaan ilaahay wuu idin bedelay qoom kaluna keensan mogta marka middan boynta ugu jeeda waxay tahay naf kasta waqtiga leedahay oo la dhimanaa mogta annaga waay karaamada iyo sharafta ummad hadda meel degan adduunyadan casriga ah haddaana dowlad lahayn ma noolaan karto mana jiri karto. Okay, institution dowliga inay dowladda shaqayso. Okay, sidii dowladda siday shacabka ay ugu kasban kartaa kalsooni, shacabkana siday iyagana ay usoo ceshan karaan dowladtaas anaga kusoo gabagabaynayna maadaama dowladdii ay booskaas daciifka maanta ay taagan tahay ayada awood ay ku qabato waxa hor yaalla ma laha. Dowladdu sideeda macnaha waa shaqadii qabanaysaa moogeye cidda laga rabo dowladnimada inay dhaqan geliyaan waa dadkeeda. Marka dadka soomaaliyeed wuxuu leeyahy aqoonyahan, wuxuu leeyahy dhaqaalyahan, wuxuu leeyahy culimo, wuxuu leeyahy wax kasta moogta in resourceska anaga aan lahayn oo dhan inta loo jiheeyo sidii dowladda u shaqayn lahayd si loo gaaro taas ah dhiscafis, dib u heshiisiin iyo walaalnimada. Yacni waxaa leedahay cid walbaba dowladnimo cadaalad iyo cadaalad ayaa dan ugu jirta taas keliya horta waa midda keliya oo arintaas soo celin karto dowlad cadaalad noqoto oo sistem iyo shuruuc loo sameyn yahay dejisa. Tan ku saabsan dowladdu waxaa laga rabaa marka ayadana inay u howlgasho in khayraadka ummaddeeda ku jiro intaa midka shisheeye dibadda la gaarin sidii ay ugu qancina inay dadku ay noqoto cid waxaan hor socon lahayd in dadkan loo helo orientationis laxaan laga wacyigeliyo in dadka inay xoolahooda iyo nafsadooda bixiyaan in lagu qanciyo oo ay macnaha oo dirqiba lagu mari karaa loo mar laga sameeyo in dowladdu dadka dowladda ka mid ah
oo qof kasta furan askariga ugu hooseeya macnaha ay si fiican oo ayaga lagu deegan karo ay u dhaqmaan. Yacni in akhlaaqda dhaqanka sida ku tacaamulayaan waxaasoo dhan in macnaha in la hagaajiyo muhiim tahay. Oo adiga markaad adig wanaagsanaatid dadka way wanaagsanaanayaan, waana kugu dayanayaan. Walaas fara badanaa jira muranka macnaha kama taanin taxtaa naalnaa. albaabka soo tagtaxta askari ajnabi ayaa taagan, askariga soomaaligi wuxuu qaadanayaaba waxaan asay qiimi lahayn, marka xilmi saaraya fara badan. Waa talo wanaagsan ee loo baahan yahay in waddadeedii iyadana la maro. Maxaad aakhirkii aada kusoo gebagabayneysaa talo guud, ama haddaad maaragtay barnaamij horan kugu wareysto, waxaa jira dad badan ay la soo xiriireen TV-ga ayna kaaga mahadceliyeen taladii aada bixisay, adoo markaa ka sheekeynaya hawsha aada hayso. Maxaad aada markaa hadda kusoo kordhay aada isleedahay dhalinyarada xabsiga ku jirta iyo dhalinyarada xabsiga ka baxday, intaasaad ka shaqeynaysay 6 sannadood, maxaa hadda aad leedahay ama digniin cusub ama ma garanayso waxyaalo badan ay ku farxaan waalidka aad kusoo gebagabaynaysa? Horto annaga hadda dowladnimadan ka sheekeynayno naga maqan waaska dhashay waayo waxaan keenay qaxan aan ku joogno meel kasta. Dowladnimada maqan waxay la maqan tahay sharafta iyo karaamadii ummadda. Marka ilmahan waxyaabaha laftooda markaan la sheekeysanay ay noo sheegeen waxaa kamid ah in cunuga soomaaliga halkan jooga ama waddanka soo yurub jooga ama america meelaha kale waxyaaba u dhegeysanaya maalka xoogga soomaaliya, dad baa la dilay, dadaa la bireeyey, dadaa la qarxiyey, gaajo, burcad badeed, isbaaro, afduub mota. Cunugii marka wax uu ku faano oo soomaalinimadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa uu u cuskado mahay. Okay, marka markas marka inuu galo hase ahaatee markii la fiiriyo hadda aniga aan dib u fiiriyo dhowr sano iyo hadda wacyiga soomaaliga ee hadda kasoo waddankan aan joogno ingiriiska kale aada u sarreeya, dadaal badanaa muuqdo, rajo badan ayaa soo carfayso. Waalidiintu xitoona waxay bilaabeen inay ku tartamaan waxbarashada ilmahooda, dadaal xooggan waxaa aada u bixiya hooyooyinka soomaaliyeed oo runtii la-aantood aan oran karo dhibka intaan ka weynaan lahaa gudaha iyo dibaddaba. Dibadda keliya maaha, gudaha soomaaliya ku dhiido dumarka soomaaliyeed colaad kama qayb qaadanin majoritigooda, dalka wax kama duminin waxma laayin, intaasna ilmihii iyo gurigii iyo noloshii sidii u badbaadi lahayd ay suuqu taagan yihiin iyo xoraadanaan kuwa inta joogana anu kasta oo socod gaarta waxa wadu waa hooyo ama iskuul ha yimaado ama dugsi ha yimaado ama meel ha tagiyo oo talada raadina oo orod ku jiro. Marka wacyigu aada u sareeya, wacyigaas in la sii xoojiyaa muhiima, qof kasta inuu ogaado mas-uuliyadda koow waxay ka saartaa caruurtiis. Waa mahadsan tahay Cabdullaahi daawadayaal, halkan waxaa noogu soo gabagabobay barnaamijka Talaya Tusaale, qaybtiisii cafiska aan kusoo qaadanay Soomaali heer shaqsi sidee ayay isku cafin kartaa. Taladii u dambeysayna waxay ahayd in dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta ee mar walba ka murugaysan Soomaaliya waxa ka dhacaya, in ay dowladda Soomaaliya siiba madaxdeeda ay ciyaalka iyo shacabkaba ka farxiyaan, ay dowladda ku farxaan ee lamida dunida inteeda kale, in ay markaa ay Soomaaliya ay ku arkaan. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin intaad barnaamijka la socoteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.